halkii ay ku dambeysay dhexdhexaadintii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee Soomaaliland iyo garaadada ah gobolka Sool ku shiraaya. Maxaad kala socotaa dadaalada uu wado urur goboleedka IGAD iyo wafdi ballaaran oo ku soo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland? Warbaahinta xuquuqal ayaa ogaatay safgarasho hordhac ah oo ay sameeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle garaadada iyo dawladda Soomaaliland. Waxaan aanu kugula wadaagi doonaa warbixinteenan xugo aanu ka helay ilo u dhun daloola dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay. Toddobaadkii hore ayuunbay ahayd markii ay soo baxday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu door ka qaadanayo dejinta gobolka Sool ee bariga Soomaaliland. وحنا ودهدا وحداي سيدي وحقرت كهل كاسي كشيراي وقدا دعين لها مدن مضاها يوذا جيركا سوماني لان وحبدا ماينا نجرين أرين تروا اي وحل سارتاي ورور قبوليت كايقاد ايا وقتigan وحاي مرايسا ميشي وقوان اكسانيت سيدا يلو وريدي حقوغالي نو حقيتيين وحقرت كسول ايا اقبالي عسومادي وفيدي يي مدحوين اسماعيل عمر جيل سيدي اي نكوصو شاقني واربحينيه اني هوري hase ahaatee waqtigan waxa la qaban qaabinayaa kulankooda ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood inuu soo gabagabeeyo iyo sidoo oo kale inay isu diyaariyaan safarka ay ku tagayaan magaalada Djibouti inkastoo ay sheegeen inana arrinta waxba ka ogeyn hase ahaatee waxa jira warar xaqiiqo ah oo ay warbaahinta xuquuqal heshay arrimahan ku taxalluqa urur goboleedka IGAD oo isaguna saamigiisa ka qaadanaya xasilooni darada muddooyinkii ugu dambeeyay ka jirtay gobolka Sool ayaa waxa la filayaa inuu wafdi u soo diro magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland maalmaha soo socda. Kaasi oo si aanba qaadaya garaadada ku shiraaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dawladda Soomaaliland sidii la isugu keeni lahaa. Arrintaasi oo ka dhici doonta magaalada Djibouti ee xarunta waddankaasi uuna garsoor ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la filayaa inay dhacdo bilaha fooday nagu soo haya. Waxana isafgarad laga qaatay wadaxaajoodka iyo jahada la qaadanaya cusub Soomaaliland iyo waxgaradka Sool. Iyadoo urur goboleedka IGAD iyo madaxda Soomaalidu ay isku aragti ka noqdeen qadiyadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. oo ah mid u taala dawladda Soomaaliland iyo shacabkeedu sidii ay isu laab xaadan lahaayeen isku soo dhawaanshana uga sameyn lahaayeen xaaladda nabadgelyada ee halkaasii ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo door muuqda oo muhiim ah ka ciyaaraya nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu ku hawlan yahay. sidii uu u qabanqaabin lahaa goobtii la isugu iman lahaa iyo soo afjaritaanka deganaansha la'aanta ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood. كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقراب دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية دي